roobka mihiigaanka ah ee saacadihii la soo dhaafay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay saameyn baan u geysteen wadooyinka waaweyn iyo qoysaska nugul isla markaana ku nool guryaha cooshadaha ka sameysan ee ku nool Muqdisho. Dadka barakacayaasha ee uu saameynta weyn u geystay roobabkan ayaa waxay si xoog kaga cabanayaan hoy la'aan maadaama hadda ay ku nool yihiin guryo cooshada ka sameysan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaas oo aan ku booqanay goobahan ee haatan ay degan yihiin iyagoona ii sheegay in aysan haysan wax ay quutaan iyo marakaneecooyin. Muna Jeelaan Maxamed, maadaama anagoo eelkaan beer taraawiishta saaxalay roobkana saameeyey, waxaana alaabteena gurigeenna waa iswada qoyinyihiin. Gargaarin ilaah karabnaa bini aadanka walaalaheen ee waxaan ka tugeenaa iyakan waxay oo maanta nagu soo gaari karaa inay nagu soo gaaraan. Gurigii waa aragtaa soo u baaba'san yahay oo xalay roobka aniga aan ka jiifi waayo waqti kasta saas waa jajabsan yahay cimirkiisa waa guriga dhan. Marka waxaan jeclahay ilaaha wax na siin kara, waxaan jeclahay ummadda muslimiinta inay wax ay gargaar ay noo fuliyaan gurigaas. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dad oo masaakiimin oo hoosiidka iska deganahay oo qaxooti iska oo meelahaas iskaaga soo qaxay oo dhib iyo dhibaato iska keenay, gacantaayna wax kuma jiro, xal dhammaan roobaana dhawaay, ilmaha dhammaan hadda ilmaha aan haysano waxaan u gundusan haataa ma haysano, bacyaal ma haysano, badar ma haysano, gacantaayna wax kuma jiro. Dadkii walaalahayna ee waxaan ka baryaynaa intii ilaahay gacantooda wax kheyr qaba soo geliy inay ilaahay wax noogu soo qaado oo waxna siiyaan oo maanta annagana garab joogsadaan oo dadkii walaalahooda maanta dhibaataysana dhahaan, dadkii walaalahooda dhibaataysana dhahaan, gacantaayna wax ma ku jiro. Ma fahanti, maanta waxaan jecelnahay inaa iyakana garab qabtaanona garab istaagaan. Shacabkan oo ah kuwa aad u nugul dhanka nolosha ayaa ii xaqiijiyey inaysan jirin cid ka socota mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka islamarkaana gargaar bini aadanimo soo gaarsiiyo ama soo kormeera xaaladooda nololeed. Maya, waxna soo gaar ma jirto sanooyin waa soo gaarin kaam 3 sano waaye. Waxaan ku codsanaa maamulka inaa maanta waxayna garab qabsadaan oo noo awoodaan inay noo qabsadaan. Maya, wax ma arkin. Goor ma idinku dambeysay? Ani maxaad waaye, aan maba arkaba. Ilma saaraba. Waa la keenaa maba arkaba. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.